Assalaamu calaykum. Waxaa qur'aankeena kariimka ah dhexdiisa ku taalla qiso ka tilmaaman oo ka duwan dhammaan qisooyinka intooda kale, taasoo uu alle subxaanahu wa tacaala ku dhex sheegay kitaabkiisa oo nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam inoo soo wariyey oo uu aadna inoogu sharaxay muhiimadda ay leedahay awgeeda. Qisadaasuna waa qisadii asxaabulukhduud ama kuwii godka u saaxiibka ahaa qisadooda. Dabcan, waxaan filayaa in aad horay u soo maqasheen qisadan magaceeda iyo qaar ka mid ah dhacdooyinkeeda. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadan aadka u saamaynta badan iyo faahfaahinteeda oo aadka u layaabka badan, kuwaasoo qaar ka mid ah aadan horay u maqlin. Waxaana daliil uga keeni doonaa qur'aanka kariimka ah iyo sunnadaba. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad sabskraib saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiri jiray nin boqor ahaa oo aad u dulmi badnaa, kaasoo ilaahnimo sheegtay oo dadkana ku qasbi jiray in ay isaga caabudaan. Waxaana la sheegaa in uu Yaman ku noolaan jiray. Wuxuuna lahaan jiray nin saaxir ah oo dhagarqabe ahaa oo arrimo badanna ku caawin jiray. Wuxuuna sixirkiisa la garab taagnaa oo uu u adeegi jiray boqorkan daalimka ah. Ugu dambayntii, saaxirkan ayaa markii uu weynaaday oo uu da' noqday oo uu dareemay in ay soo dhowdahay geeridiisa, wuxuu maalin maalmaha ka mid ah u tagay boqorka. Markaas buu ku yiri, "Anigu waan duqoobay, jirkayguna waa uu daciifay. Waxaana ka cabsi qabaa in aan si kedis ah ku dhinto. Sidaas darteeda, ii soo dir wiil maskax fudud oo aad u caqli badan, si aan u baro sixirka si uu kuugu adeego markii aan dhinto kadib." Markaas buu boqorkii mid ka mid ah wasiiradiisa daacadda u ahaa ku amray in uu u soo raadiyo wiil aad u feejigan oo aad u maskax fudud oo aad u caqli badan, oo kadibna uu u geeyo saaxirka. Wasiirkii ayaa magaalada dhex galay isagoo dadka weydiinaya wiilka ugu caqli badan magaalada, ilaa uu ugu dambayntii soo helay wiil yar oo ku caanbaxay maskax fudayd iyo in uu si degdeg ah wax ku xifdiyo. Markaas buu ciddiisa u sheegay in boqorku uu doonayo wiilkooda, kadibna wuxuu u geeyey saaxirka. Kadibna wiilkan ayaa maalin walba aadi jiray saaxirka gurigiisa si uu uga soo barto sixirkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka soo tagay gurigiisa oo u socday saaxirka gurigiisa, ayuu wuxuu waddada ku arkay nin raahib ah. Raahibkanna wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo alle rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo alle keligiisa caabudi jiray. Wuxuuna qaar ka mid ah caruurta uga sheekayn jiray jiritaanka alle subxaanahu wa tacaala iyo in ay alle rumeeyaan. Kadibna wiilkan ayaa maqlay wixii uu raahibku sheegayey. Markaas buu ku leexday oo ag fadhiistay si uu u dhagaysto hadalkiisa. Markaas buu aad uga helay oo jeclaaday waxa uu sheegayey raahibka. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, wuxuu maalin walba markii uu u socdo saaxirka soo mari jiray raahibka gurigiisa si uu u dhagaysto hadalkiisa ka hor inta uusan aadin saaxirka gurigiisa. Wuxuuna bilaabay in uu ka dib dhaco xilligii uu saaxirka u tagi jiray. Markii uu saaxirka u tago, saaxirku waa uu ciqaabi jiray oo waa uu garaaci jiray soo daahitaankiisa awgii. Kadibna wuxuu wiilku arrinkaas uga ishtikooday raahibka, wuxuuna u sheegay dhibka haysto iyo in maalin walba la garaacayo. Markaas buu raahibku ku yiri, "Haddii aad ka cabsato saaxirka, waxaad ku tiraahdaa, waxaa isoo daahiyey ciddayda. Haddii aad cidda ka baqdidna, waxaad tiraahdaa, saaxirka ayaa isoo daahiyey."
muddo ayuu wiilku ku mooday taladiisa. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu wiilkan u socday raahibka gurigiisa ayuu wuxuu waddada ku arkay dadkii oo isku shamuumsan oo cabsi hayso, waxaana dadkii waddada ka hor istaagay xayawaan dadcun ah. Mana jirin cid ku dhiiran kartay in ay ku dhowaato xayawaankaasi. Markaas buu wiilkii is yiri, maanta ayaan kala ogaan doonaa saaxirka iyo raahibka midkii fadli badan. Markaas buu intuu dhagax soo qaatay yiri, Allahumma in kaana amru raahibi axabba ilayka min amri saaxir faqtul haadihi daabba xataa yamdiya annaas. Ilaahayow, haddii raahibka arrinkiisu uu yahay mid agtaada looga jecayl badan yahay saaxirka arrinkiisa, daabbadan ama bahalkan ku dil si ay dadku u maraan waddadooda. Markaas buu dhagaxii ku tuuray bahalka, kadibna waa uu dilay. Markaas bay dadkii si nabad ah ku mareen waddadooda. Kadibna wuxuu u tagay raahibka, wuxuuna u sheegay wixii uu la kulmay. Markaas buu raahibku ku yiri, wiilkaygiyow, maanta adiga ayaa iga fadli badan, Alle ayaa sare ku qaaday oo meel sare ku gaarsiiyey. Haddii lagu imtixaamo oo lagu dhibo, aniga ha isoo sheegin. Alle ayaa u nimceeyey wiilkan yar, wuxuuna ku karaameeyey in uu dadka xanuunsan Ilaahay idinkiisa ku caafiyo, wuxuuna daaweyn jiray dadka dhagoolada ah iyo kuwa baraska qaba, wuxuuna aragga u soo celin jiray kuwa indhoolaha ah iyo kuwa aanan hadli karin codkooda, wuxuuna dadka ka daaweyn jiray dhammaan xanuunada iyo cilladaha kaleba. Xilligaas ayaa waxaa dhacday in mid ka mid ah wasiiradii ka agdhawaa boqorka uu indhihiisa beelo oo uu araggiisa ka tago. Kadibna wuxuu maqlay in uu magaalada joogo wiil yar kaasoo awooda in uu u soo celiyo araggiisa. Markaas buu wuxuu u geeyey hadiyado aad u fara badan, wuxuuna ku yiri, waxaan hadiyadahan iyo kaydkan oo dhan u soo qaaday in aan adiga ku siiyo haddii aad icaafiso oo aad ii soo celiso araggayga. Markaas buu wiilkii ku yiri, anigu waxba ma caafiyo, balse Alle ayaa wax caafiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii aad Alle rumayso, Alle ayaan kuu baryayaa wuuna ku caafinayaa. Markaas buu wasiirkii Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala, Allena waa uu caafiyey, araggiisana waa uu u soo celiyey Alle qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu wasiirkii farxay farxad uusan weligiisa farxin, Allena waa uu rumeeyey wuuna yaqiinsaday jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu ku laabtay boqorka qasrigiisa, wuxuuna fadhiistay boqorka dhinaciisa sidii caadada u ahaydba. Markaas buu boqorkii ku yiri, yaa kuu soo celiyey araggaaga? Wuxuu yiri, rabbigay ayaa ii soo celiyey. Markaas buu ku yiri, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Wuxuu yiri, aniga iyo adigaba Alle ayaa inoo wada rabbi ah. Markaas buu boqorkii qabtay oo aad u ciqaabay, kamana uusan zuulin in uu cadaabo ilaa uu ka sheegay wiilkii yaraa. Markaas buu boqorkii soo qabtay wiilka, wuxuuna ku yiri, wiilkaygiyow, sixirkaaguma wuxuu gaaray in aad daawayso indhoolnimada iyo baraska oo aad sidaas iyo sidaas samayso. Markaas buu ku yiri, aniga cidna ma caafiyo, balse Alle ayaa wax caafiyo subxaanahu wa tacaala. Markaas buu qabtay oo aad u cadaabay, kamana uusan zuulin in uu ciqaabo ilaa uu markii uu aad u dhibtooday ka sheegay raahibka. Raahibkuna horay ayuu u ogaaday in wiilkani uu lahaan doono sha'ni aad u weyn, iyo in uu boqorku weydiin doono meesha uu ka keenay iimaankiisa iyo ciddii Alle ku hanuunisay.
markaas buu kula dardaarmay in uusan cidna u soo tilmaamin oo uusan soo sheegin. Balse wiilkii markii uu boqorku aad u cadaabay oo uu aad u dhibtooday, waa uu dulqaadan kari waayey. Markaas buu sheegay raahibka. Kadibna raahibkii ayaa isna la soo qabtay oo loo keenay boqorka. Markaas buu ku yiri, ka laabo diintaada. Markaas buu diiday oo ku gacan seeray. Markaas buu boqorku u dhawaaqay kuwii u adeegayay oo ku yiri, ii keena miinshaar. Kadibna intuu miinshaartii dhakada ka saaray ayuu mar kale ku yiri, ka laabo diintaada. Isna waa uu diiday. Markaas buu miinshaartii ku kala jaray ilaa uu laba jeex ka kala dhigay. Kadibna waxaa la keenay wasiirkii boqorka, waxaana lagu yiri, ka laabo diintaada. Markaas buu isaguna diiday oo ku gacan seeray. Markaas baa isagana la kala jeexay oo laba dhinac loo kala riday. Kadibna waxaa la keenay wiilkii, wuxuu ku yiri, ka laabo diintaada. Isagiina waa uu diiday in uu ka laabto. Markaas buu boqorku koox ka mid ah ciidankiisa ku amray in ay wadaan, wuxuuna ku yiri, waxaad geysaan buurtii sidaas iyo sidaas ahayd, kadibna buurta la kora. Markaad saartaan buurta dhakadeeda, kala dooran siiya. Haddii uu ka laabto diintiisa, soo celiya oo sii daaya. Haddii uu diidana buurta ka tuura. Markaas bay wadeen oo buurta la koreen. Kadibna wiilkii ayaa yiri, Allaahumma kfinii sharrahum bimaa shi'it. Ilaahayow, kuwan shartooda iga kaafi oo iga filnow. Markaas bay buurtii la gilgilatay oo dhulkiina la gariiray. Dhammaantoodana waa ay ka soo wada daateen buurta. Waxaa ku haray wiilka keligiisa. Markaas buu isagoo keligiisa lugaynaya u tagay boqorka. Markaas bay ciidankii qabteen oo u geeyeen boqorka. Markaas buu boqorku ku yiri, maxaa ku dhacay ciidankii buurta kuu qaaday? Wuxuu yiri, Alle ayaa igaga filnaaday subxaanahu wa tacaalaa. Markaas buu boqorku koox kale oo ciidankiisa ka mid ah ku amray in ay wadaan, wuxuuna ku yiri, qaada oo doon saara markii aad geysaan badda bartankeeda. Haddii uu ka laabto diintiisa, soo celiya oo sii daaya. Haddii uu diidana, badda ku tuura. Markaas bay wadeen oo geeyeen badda bartankeeda. Markaas buu wiilkii yiri, Allaahumma kfinii sharrahum bimaa shi'it. Ilaahayow, shartooda iga filnow oo iga badbaadi. Markaas bay doontii la qalibmatay. Dhammaantoodana waa ay halaagsameen markii laga reebo wiilkii oo keligiisa soo haray. Markaas buu mar kale isagoo socda ku soo laabtay boqorka. Boqorkii ayaa isagoo yaaban ku yiri, maxaa ku dhacay ciidankii? Wuxuu ku yiri, Rabbigay ayaa iga filnaaday. Kadibna wuxuu kaloo u sii raaciyey, adigu ma awoodid in aad idisho ilaa aad ka samayso wax aan kugu amro. Wuxuu ku yiri, maxay yihiin? Markaas buu wiilku ku yiri, dhammaan dadka isugu keen hal meel, kadibna tiir igu xer, kadibna mid ka soo baxso fallaarahaygan, kadibna fallaarta saaro gamuunkaaga, kadibna waxaad tiraahdaa, Bismillaahi Rabbil Ghulaam. Waxaan ku bilaabayaa magaca wiilkan Rabbigiisa. Kadibna igu sii daay oo igu dhufo. Haddii aad sidaas samayso ayaad idili kartaa, haddii kale ima dili kartid. Markaas buu boqorkii hal meel ku kulmiyey dhammaan dadka. Hortooda ayuuna wiilkii tiirka ugu xeray. Kadibna wuxuu fallaar ka soo baxsaday kinaanadiisa ama meeshii ay fallaaruhu ugu jireen. Markaas buu fallaarta saartay gamuunka. Kadibna wuxuu yiri, Bismillaahi Rabbil Ghulaam. Kadibna waa uu ku sii daayey. Markaas bay fallaartii wiilka haleeshay, kadibna waa uu dhintay. Markaas bay dadkii daawanayay wada dhaheen,
آمنا برب الغلام آمنا برب الغلام آمنا برب الغلام وحن رميني ويل كرب جيسا وحن رميني ويل كرب جيسا وحن رميني ويل كان رب جيسا قدمنا كوي بقر كتاب عسنا أي انتي اتجين كلهن سوما أركتد وحي آد كعب سنيسي والله وحا كوغل دعاي وحي آد كبقيسي ددكي وا أي ودا رميين أو وا أي ودا إسلامين مركز بو بقر كي عيدان كيسا كو أمري إن أي قدان قد آد أوين قدمنا أي كبوحيان لحل إيو حابو آد أفربادن قدمنا وحو كشي داي دب آد أوين وحونا كو أمري إن لكل ميو ددك لمان تودا مركز باي اسكسو أروريين أو كل ميين قدمنا وحو كييري قفان كلابانين دين تيسا كتورة دبكا مركز باي ددكي كالدوران سيين إن أي دين تودا كلابتان أو أي غالوبان أما إن دبك لغردو أو لغوغوبو مركز باي ددك انتو دب بدن كو أدكيستين إيمان كو دا مركز باي كو ودا تورين دبكا إلا أي كتمد هواني غعانتا كو سيداتي الموير أو أي نوجينيسي مركز باي غدال اسكو جيجيسي يدو آد وغدام قانيسي عانو جيداير إن دبكا أي لغاشو أو لغوبتو مركز بو الله سبحانه وتعالى كهدشي عانو جيداير وحونا كو ييري يا أمّا اصبري فإنك على الحق هو يصبر محي لي أدي حق بات كتاغن تهي مركز بي إيمان كيدا كسي أتكيستي كدمنا عيدن كي أيا دبك كتوري إيادا إيو عانو جيدا با بل سعقابك ألا سبحانه وتعالى أيا كأدق كان حنوم بذن وحو الله سبحانه وتعالى إساقو كهد ليا بقر كان إيو عيدن كي سييري إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق وحي قار كميد أحولما دو شهيغان إن الدنيا دا بلغو قبي أو كدمركي أي مؤمنين تا قبين ودبكي قدك أغسو بحي oo dhammaantooda ay ku wada gubteen balse ma jiro daliil sugan oo cadeynaya arrinkaasi wuxuuna Alla subhanahu wa ta'ala aakhira ugu diyaariyay cadaabkooda cadaab ay ku guban doonaan ayaana u dambeeya balse gubashada aakhiro ma ahan mid ay geeri iyo raaxo ka dambeyso هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان فيلا يا إنات كودة فائدة ستين قصدان هديئات كفائدة ستي فضلا هايلو بن إناد لايك سارتو وادلسي وذاكتو أصحاب تادا haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad ino dhiirro geliso gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga